جبهتي أي جبوتي وديارين إيسي إنه كسو قاطو قلبيت كسومالي لان ويراركا أي أي سيسو ديبتاي عيدا مدى ملاتيريغا إيه فريسين كودو أو يحي دوليتكا مغالا دا بورامي دعدادا تاني أي أكو بيريسا قول دروي كيس دبكوغا ها إيه أي قيلي إيه حسن شيخ محمود كالاكول مين إسور تاقيد دهشيس كسومالي لان إيو إيتوبيا هدباي مسا أي أي هايين ترادا ها عيدا كا أي جبوتي وديارين إيسي إنه ويرار كسو قادان سومالي لان maxaase sababay iyadoo hawlgalkii aanu dhamaan qorshihiina la gaarin inay is soo dhiibeen maxay uga dhigan tahay Djibouti iyo Soomaaliya warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi 7 ka mid ah haylacase ay Djibouti u diyaarinaysay inay soo weeraraan gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyayna tababar uga socday suudimaha u dhaxaya Soomaaliland Ethiopia iyo waddanka Djibouti iyagoo isu soo dhiibay fariisimada ciidanka Soomaaliland oo ku leeyahay gobolka Awdal Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshahan ka wada shaqeynayay ayay u tahay hammi aan la gaarin iyo qorshe kale oo burburay Soomaaliland ayaa lala galay dagaal xoogan iyo bishii 1aad 2024 oo ay madaxweyne Biixi iyo Raysal Wasaare Abi Axmed kala saxiixdeen heshiiskii safgarad hase yeeshee dagaaladaasi ayaa dhamaantood ku soo gabagabeeyay fashil iyo guul darro xoogan oo ay kala kulmeen xubnihii hoggaaminayay ee doonayay inay fuliyaan qorshayaal nabadgelyo oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland in ka badan 200 oo askari ayay diyaarinayeen Soomaaliya iyo Djibouti iyadoo ay Djibouti si gaar ah gacanta ugu haysay kuna tababaraysay meel xuduudka Soomaaliland dhow 200 qof ee loo diyaarinayay khalkhalgelinta iyo xasiloonida darada Soomaaliland iyo sidii ay gobolka Awdal uga fulin lahaayeen qorshayaal ay doonayaan Soomaaliya iyo Djibouti ayaa in muddo ah halkaasii lagu carbinayay hase yeeshee waxa ay arintaasii fashilantay markii madaxweyne geelaha Djibouti xanuun uu ku soo booday iyadoo loola cararay dalka dibadiisa waxana ay ka mashquuleen xubnihii firfircoonaa dhamaan qorshayaashii ay daneeyeen ama se ku ilaashanayeen dhaqaalahooda ee ay gacanta ku hayeen iyadoo oo qodob labaad jiro oo Djibouti si weyn u saameeyay 8 bilood ee ugu dambeeyay waxa hoobanayay dhaqaalaha waddankaasi Ethiopia ayaa ka soo guuraysanaysay una soo diga roganaysay marsada caalamiga ah ee berbera dhaqaalihii lagu bixinayay jabhadan soo saaritaankeeda ayaana meesha ka baxay waana sababta keentay in ay ciidamadii halkaasi lagu tababaray isu soo dhiibaan kuwa militaryga Soomaaliland oo iska xadirayaan fariisimada oo ciidanku ku leeyahay gobolka Awdal waxaan ilaa iyo haatan la soo daad gureynaya 200 ee askari ee ay Djibouti u diyaarinaysay khalkhalgelinta nabadgelyada iyo xasiloonida kana mid ah qorshayaasha ay ku difaacayso heshiiska safgarad ee Soomaaliland iyo Ethiopia madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay uga dhigan tahay fashil iyo guul darro weyn oo soo wajahay qorshayaashoodii kama dambaysta ahaa ee ay ku doonayeen inay hadafkooda ku hirgeliyaan dhinaca Soomaaliland waxa ay uga dhigan tahay hawlgal la soo gabagabeeyay iyo libin lama filaan ah oo laga gaaray cadowga aan ku faraxsanayn nolosha dadka reer Soomaaliland.